horta abaarihii aadna qeyd afarta dadinno ayaa goonta diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa ka soo gartay diyaarad aad u weyn isla markaana ay leedahay dawladda Itoobiya diyaaradaas waxay sii hoob aad u fara badan waxaana laga dejiyay kulmay waxa ka dejiyay ee Itoobiya iyo qaryaha maamulka ee sheegtay meesha jooga ayaa ka dejiyay haddii la yahay hubkaasna hadda lama ogo cidda ay u socotay cidda ay leedahay marka annagu wataanay saraakiisha xogta dalka Soomaaliya ee jibooyinka arrintaasi waa arrin aad iyo aad nooga culus waana arrin muxuu ahayto aanan filaynin marka dee intaa waan aragnay laakiin waxa weeye ka hadalkeedun baan leenahay marka insha allahu tacaala arrintaas waa jira mudrabta waa tahay diyaaradan aad sheegtay ma hal diyaarada mise waa dhowr diyaarado oo labada maalinba degayay waa hal diyaarad weyn labta ayay ka degtay magaalada Kismaayo ee gobolka diyaaradaha Kismaayo dowladna waxaa loo ogolaaday keliya inay galaan qolyaha muxuu ahaa raadsigelinta sadadka Kismaayo waxaa jooga ciidamo SNA-da ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya aanan awood buuran lahayn iyo ciidanka uu leeyahay ninka layiraahdo Axmed Madowe haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee militariga ahaan haddii looma ogolaano ka wax ka soo dejiyaan ama ay ogaadaan waxa uu ka soo dejiyay in saraakiisha maamulka muxuu ahaa gobolgaarka Jubba uu taagiyo dowladda Axmed Madowe iyo ciidanka Itoobiya wakiil waxaa lagu xalay dabaaro ay dowladda Itoobiya ku leedahay goobta diyaaradaha ee magaalada Kismaayo hay bal maxaad marka ku maqashay xog ahaan oo ku aadan hubkan iyo qaab soo socda waxaan xog ahaan aan ku maqlay kaasi in uu u socdo yacni yahay ninka leedahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madow hubkaas oo la doonayo yacni wuxuu ahaa dhibaato Soomaaliya ka sii taagan iyo lagu sii horiyo shacabka jibooyinkana horey u dhibaataysnaan haddii colaadii iyo dhibkii lagu sii horiyo ayuu ahaa waa tahay marka haatan hubka waxaad sheegtay in baqaaro lagu xareeyo oo gaar ah baqaaradaasi gacan ku haynteeda ma ciidanka Itoobiya ayaa gacanta ku haya waxaa baqaaradaasi gacanta ku hayo ciidanka milishaadka Raftingooni iyo ciidanka Itoobiya idan kulli waxaad u taqaanin maamul waa gaana hadaana saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaanu naqaanaa koox jabhada aanu naqaanaa deeyadooda gacanta ku hayo hubkaasina ma aha hub haddii yacni muxuu ahaa lagu masadigo lahaa ama hub ay leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha waa hub koox jabhada lama jira ma la isdhihi karaa hubkan wuxuu qeyb ka yahay howlgallada ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka kaleba ee ka wadaan qeyb ka mid ah jubooyinka adar waa maasan tahay waxa weeyaan ma dhihi karno shoogaba dalka waa dal Soomaaliyeed dowlad buu leeyahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed buu leeyahay annaga waxaana saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed jubooyinka howlgallada lagu qaadayo ama lagu qabanayo deegaanada jubooyinka aanan ogeyn saraakiishii oo deegaanadaasi yacni ogihiin keliya Itoobiya iyo qaryaha Afrika Kismaayo marka adar ma dhihi karno hub yacni muxuu ahaa lagu qoraynayo waa hub lagu gumaadayo dadka deega jubooyinka waxaana anoo caawa ka faa'iideysanay Afghanistan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaaje waxaan leeyahay mudane madaxweyne haddaad ogtahay haddaad ogeynba dadka jubooyinka iyo dadadu gacantaada kugu jiraan waxaa haysto koox dal deris ah ee aanan doonaynin danaha Soomaaliya doonayana inaysan oo aanan doonayn inay dhismaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysta marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne arrinkaasi u deglahow ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas joogana waa ciidan rayida waxaana loo yaqaanaa maanta askariga xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Kismaayo idii abida waa askari tuutaysan aanan hub haysan ee bannaanka taagan qolyaha cadowga shabaab kara ay sii raban ka yeelan karaan marka intaa ayaa leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ciidanka xoogga dalka jubooyinka ha qaladayo si yacni deegaanada jubooyinkii gada ee qolyaha cadowga sare ay gacanta ugu digaan hubkaana ma aha hub yacni Soomaaliyeed waa hub qolo kaara ilaadama garata kaasina wuxuu ahaa Kornel Cabdi Wahaab oo ka mid ah saraakiishii ciidamada jubooyinka ee dowladda Soomaaliya oo khadka taleefanka ugu warramayey idaacadda Dalsan waad mahadsantahay Kornel.